Tano Aragna. Weliba intii soo hadhayna muran sii gelinaysaan oo munaafaqad sii gelinaysaan. Warda Cabdullaahi Darawal wuu yaqaana sharciga, warda Cabdilqaadir Jirtuun daawato sharciga yaqaan, oo raggii isaa ka sii loo adeel Cabdilqaadir Jirdaa jiradii Cabdullaahi Darawal da wuu yaqaana sharciga, wuu bareerayaa dee waa wax loo soo sameeyo maryaalo liman la soo sameeyo weeye. Anu ma ururkaagaan diidani mise arab baan nacabay baa uma ayaad malaynaysaa anu انت عبد الرحمن عندكم مقندين دلكمي، انت حسكم مقندين دلكمي، انت كم مقندين ان فيصل على ورابي دلكمي، ان هذيك انت تكون مقنت هاي موسو تكون مقنت هاي تكسي حكري ويدي انك غير حس لا اله خبر جعو اي تكسي حكري ويدي اد قدومي اني ما وقولي ويدي ninkii ugu geesisanaa siyaasi wax soo mara somaliland waa cabdiraxmaan xiro. ninkii ugu gobsanaa weeye ee isagoon kursiba gaadhin ku wareejiyey inadeerkii ee yidhi raggay xiro cuna warkii baad la yaabanta. markaasaad mid jagadii maxamed ibraahim xigaal ku haysta madaxweynihii dhammaa ee hubka inaga dhigay marwadiisii uu siiyey ninka habar jeclo uu saxeexay siiraanyo ilaahay iimaanka kaa qaad ayaad jagadii ku haysataa. naga tagna cala adig iyo aabahaaba ku yaalay ina gubeed iyo ina gubeed kulaa imaka noolo doonta baaba xanaaqay wala daaro xanaaqna soo isaaqi bayuu kaamanihi wala hadaanu gunnimada diidna soo isaaqi bayuu kaamanihi cuur ina nuufala ma nimanka lodaydii xasiid labalaba u siiyey ma nimankii sidii lubaga qaawanay leelkii soconay luunka ma hadiyaana korigullu nima gaadni war lulbayi ma gaadhin hadaan maxamed siyaad bariiska dayn lahaa hadaan iskama dayn lahaa yoo lahaa war maxamed siyaad una hawshaada iska wado ya intan ognay buu nabaryayey maanta miyaad sida foosta gobolooyinka kolba ay noo soo kaxaysan lay nama soo kaxaysatay imika maxaanu kaa doonaynaa baad umaynays kala xiima iyo baan leeyahay buu yidhi leebta xunshida war habeen kelmad aan siiraanyo ma oran anugu weligii habeen baan u galay habeenkiina wuxuu yidhi soo daaya mujaahidka nin baan u geeyey dhaawaca oo la qarayay saan kuuri madaxweyne ninkan wuxuu qabo markaa suuriya masaa ku filan saan kuuri shan iyo labaatan kun oo dollar sirwaalu saxeexa marka war kaasi oo miyaanu isaaq ahayn kaanu limintiisa sheegayna miyaanu habar jecla ahayn kaanu gobonnimadiisa sheegayna miyaanu habar jecla ahayn calaa aabaha ku yaal miyaanu habar jecla ahayn ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay annagu miyaanu dadka dafirnaa baa lagu yidhi ma limnin kir xasibaa limin qani karaa habar jecla leedahay ina gumeedkana miyaanu habar jecla ahayn yidhi maxamuud xaashina waan soo saaraya faysal cali waraabana labada lagood baan goynaya cabdiraxmaan cirana labada lagood baan goynaya maxamuud xaashina xusbi baanu samaynaya xisina labada lagood baan goynaya kaasir miyaanu habar jecla ahayn dee daargeysimo waxay noqotay karshaaluhu baraagaa ka qudanayay sale baan gaal karshaalay noqotay miya war ka daaya ragga qaladka dib iskugu noqo oo ka daaya ragga qaladka waa yeeli weydeen war u toosa xabadda allah adiga iyo aabihii bu ku yaalay haddaa baxdaan bay bixi maysid meel la qaban maysid u toos xabadda haddaba saleemaano inaanu meydkaaga iyo bukooladaadaba isu dul dhigi weyno balligaa nagaga qabanay haddaa nagaga qabtay kuwii dhintaad ka wanaagsani ma kuwii hulcaad ka wanaagsani كوليتات كم ونكسري اللي قبلت كم ونكسري بعض ما لينسا والله ما نسأل خمرين هنا نقول لك ده يورني ولا ما حد يسوا يا وحلا هنا يا وح قرمون يا وح أوريا تتك ما وح مودي سان ومد مودي سان ما بالعقل ما مودي سان هذي هدراوي انتو ويا لي محمد زيادة أرينا نرتوش خايقو قبل markaasuuri waaye dadka maqaltay ayaana tooshka idinku maqan idinku qabane dadka maqla waayeeli weydeen.